dadkii raacsanaa ninkaa la yiraa sakhraangiis diir ayaa caawa dhul bahanta dhulka la gelaayay. Aan rabaa inaad ii daar hadday u ogolaatiin, waana soo dhammaatay MG oo dhan waa noo kasoo daar baxeen noo caawa daar noo daar dagaalka been ahay. ku soco noo dir Marka noo daar aan ku ii soco daaro, wallaahi waa intaa rabnee noo marka daar, waxaa ceelka maada waa taageeri ma kara kasoo yaa baxeen. daarooday waa yaa baay hay hay dhigis ilbaxanta waa basal quntay wey ugaartu hal xabo basal quntay basalaha kala dhan qubisa. Ilbaxanta waa basal quntay, waa basal quntay oo daara ku dhex jira wey, ayadaana qurun ugu filan, qurun basasa ugu filan, run baa in sheegaya qurun basasa ugu filan. Hortan ilbaxanta waxaa in lagaa guuday, waa guuday wallahi, baan gabdihiin una guur lahayn meeshu 1900-kii meeshu ka marayay ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo cayadu xulahaa un baan ahay gan baan xirma ayo gar naagooda gashaantada sidaan guri sugaya waa la yaabinaa waxa soo socda u ogaan markaasna xaalad ku bilaaba un baan ahay gan baan xirma ayo gar naagooda gashaantada sideeda baan guri sugaya aniga iyo haweenka loo gadoon loo gudbon oo ila xaga sarayaala rubaxanta marka horta waa gumooday nasabadna waa ka tegay waa duul ilaahay dubihii ilaahay darandoon ugu dhacay oo aan maqan jirin qoladaa dubihii ilaahay baa darandoon ugu dhacay waxaan leeyahay waxba madbaasha qorto horta isku dalmay waxaan leeyahay umadaas daaroodka kale waxaan leeyahay ama tacsidig inta tacsidiga taa tacsi intaas soo taa oo shir la qabto tacsid la dhigo dhul bahaanta alla ilaah ma xubnaha oo ka sabra ama ilaahay in cala diini ku rijata dhaantaan ordo waxaas inta igaacada soo qabsado xabsi weyn oo dhul bahaanta lagu gori kara keenan xabsi weyn oo dhul bahaanta qaada maysaan leegu gulo ku biira inna ilaahi raajicun. Wax kale dimaag daaroodka la ballamay war xabsi weyn ama samaysa waa awooddaa waa samayn kardaan xab jeelowaadeen baa jeelowaadeen dhulbaanta ogaadeen waa ka yimi cabdi ilay jeelowaadeen buu samaysa waa jeelkii laftigiisa nooday aan sii habayn oo dhulbaantaan wax dhaamaan u garan mayn oo meesha ha lagu biilo ha lagu hayo in laan doqontaada waananay sacsi caaga iyo ka doqonkaaga waa la xirtaa waa la xirtaa ummadda waa laga qabataa waa la xirtaa si aan ummadda kugu caayin waa la xirtaa meel baantada sida lagu xiro meel yaa guriga joog boqol doqon baan garanaya magaaladii ukaasho waxaan macaawa waxaan caawa miya ha nigeysta rusa laga xirtaa meel baa lagu xirtaa intuusu macnaha doqon waanan yahay ummadda kugu caayin marka waxaan leeyahay waa doqomo kuwaasi adi rayaalu xad jeelowaadeen waa ku guri kadaana ku gurta ama asagoo kala mista ama jeelkii hadda ogaaninka laga sii daayay jeelka laftigiisa noofro oo lagu guro dhulbaanta lagu guraa ku biilna ilan ceebtu ceebtu wata qeyb ay tahay maalin kasta ceeb baa soo taagan maalin kasta ceeb baa taagan ceebaha soo socdaa ka daran ceebaha soo socda baa ka daran dhulbahaanta waa basal quruntay idinkoo dhanna waa igu qurminayaa oo ilaahay iga sarreeya inaan qof daarooda maanta kaftami karin inaan qof xakabadada kaftami karin inaan qof artida kaftami karin bardi baa laisgugu laabto ta dhulbahaanta waa basal dhulbahaanta anaa kala baxsho runta idin sheegay dhulbaxanta waa basal quntay wey udaartu hal xabo basal oo quntay basalaha kala dhan qubisa dhulbaxanta waa basal quntay waa basal quntay oo daara ku dhex jira wey ayadaana qurun ugu filan qurun basasa ugu filan run baa idin sheegaya qurun basasa ugu filan horta dhulbaxanta waxaa in lamaa guuday waa guuday wallaahi baan gabdihiin una guur lahayn meeshu 1900-kii meeshu ka marayay ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo cayad dhul xulahaa un baan ahay gan baan xirna ayo gar naagooda gashaantada sideedaan guri sugaya waa la yaabinaa waxa soo socda u ogaa markaasna xaalad ku bilaaba un baan ahay gan baan xirna ayo gar naagooda gashaantada sideeda baan guri sugaya aniga iyo haweenka loo gadoon waa gudbonna oo ila xaga sarayaala dhulbaxanta marka horta waa gumooday nasabadna waa ka tegay waa duul ilaahay dubihi saaka waxaa galay niman jaamac siyaad ah oo faysal cambaashe taageersanaa ayaa ka baxa dagaalkaasi dhinaca aska lagu wareegay marka ilmaadan helo yaa daarooda heysta dhahaayo waa yaabana inaan wax ku darsano annaga maya niyaho niyo horta niyo kaasho hal midaa kuu sheegay dhegeyso niyo horta nimankaas walaalaheena oo hunguriga qaaday oo meeshaas baahida ay gelisay stiil nagama aysa dhimanin isbuuc aan siineyna walaalayaalo basashaas la sheegaa qurunta ka soo dhex baxa biliis iskaga soo dhex baxa ninkana ha qurminin saddex nin aan ahayn horta niyo
فيري نika nadarka gurceel mooye cid kale maart hadda oo hadasho afdheer oo maart ama arimaan bubuni kartana ma jiro nika nadarka araan ku filan hadda miskaanka ay la socotana ma lahan afarta gabdhoodi afarta wiil maartay nikaan ku shirmay ayr moodayna hadda waa la cadeeyay maartay nina abtirsi karno gabdhaha naga caynaayo midgaan oo afkiisa uu ka sheegtay adeer waxa waa anaga waxba kuma darsaneyno maya midda kale taa ku sii darayaan basasha qorontay police ninkaas midgaankana for five aan ku sii naqaat free transfer ciyaariyan la fasaxay amal ayga waxaad dartaa waxaad ugu dartaa walaa arinta anoo kale nool yahay walaa inuu sadad hoos tagay waligiis baaba iyo intay joogaari anoo kale iyo xidigiyo raggaas intay taageen walaa hoos tageen hal wiil anaga oo nala joogo midgaana waa soo fasaxnaa adinka in soo dirna hadda anii maato am shamo sawt waxa dareemaya haddii moogta ani abaaduul ruuxi iska waxa islaahay un maarta xisaab qaldan aan ku jiray caawin waxa diiwaan aan turki wax kale gelinaya cid kale oo ka hadleyso ceyra oo ninka gurceel ay aniga dadku ugu afdheera mooye dad iyo cunugan yar horta ololna haddii cunugan anaga ma naqaa meeshaana ku aragnay olol waa cunug yani fakshini yahay haddii nio waxa waa hawshiisana silabkiisa waa la soo gabinaya anaga soo gabinayo cid ka hadleysa ma lahan intii saaqidana waxa waa nin mee adag iyo dadka dhaanaracada noqday aniga aan ku jirana ma niyoho baaba ololaa rabaa inaan wax yar kaaga sheego olol oo kaleeto horta lama hor istaago meega bilow ee faranka qaada gurceel ayga waxay halmar ninkan gurceel waa nin nabadoon waa nin cabqariya xalay arintan ayaan meel iskula fuulnay baabagaan gadaal nooga yimid wallaahi bilow tallaahi waa lala shaqeeyay waana gob caa waxba ka siiya laakiin gurceel ii taagan gurceel waa weedar gurceel hawshan aniga ula yimaaday waxa waaye haddii ninna wuxuu sdhiiga macnaha talnimaa ilan hadalka mugta been hadduu yahay marbuu run isku bedelaa haddii qofkuusa ogeen marka hadalkuusa ogeen iyo qaabkii laba shubka ugu dhacay anaga hawshan ku filan anigana niyo waxa waaye dadkiisa aqdayba tolkayga halkaasa ka cadeeyey caawa kadib cid ka hadlayso ceera ma jiro hawshan waa dhan tahay boqorkii la sabaalo waxlayna horusu agaashaa joognaa sidi wiil cabsiyo lambeeraha oo hadasho baabaanaanlaba su-aalood besan wataaba anu laba su-aalood besan wataa labada su-aalood wata waxay tahay wiil faqashaniyo kuma uusan dhiman miya dagaalkii laasa caarad ka dhacay koob may midda labaad ninka la yira idris beebe nin cayra oo yabadhaale cayra ah ma ahan miya miyahow labada su-aal ma kaaga jawaabi karaa xidig ka jawaab nin walbana fikirkiisu ka dhiibanaa baaba waa ka jawaabi kartaa cukaash qof walba aniga fikirkayga lay ka dhiibanaa miyahow ilaa ay haddeertaan wiil oo faqashini oo ku dhintay iska dhaafay wiil faqajini xataa xagatin kuma gaarin dagaalkaas oo faqashini weliba haddaa runta rabtid faqashini way kaga horeeyaan dhanka somalilan ayagaa jiro oo dhulbahantaha kaga dhow saasay tahay in ciidamada somalilan ay ayagu isdhex maraan wax dhibaata iyo wax dagaala iyo wax colaada dhex taalan mana xildhibaanayna leeyihin wasiirayna leeyihin cirjo xataa wiil kagama gaarin dhaawac tan labaad ee niyo ninkan idris beebe ku saabsanna walaal macaana waxaan idris beebe la dhahaayo midgaan iyo gabooye lagu sheegaayo ma ahan wax aniga a aliftay ma ahan wax baaba ganga aliftay wax daahir calasu aliftay asaga oo miirkiisu tamaam yahay oo maskaxdiisa joogto oo tiktok xilligu imaanaya inta iska soo duubo videoga meeshaa soo dhigtay kabacdii ceerar oo iskaga dhex jiray oo iska dhex jooga markaasna dee giftiya la wada aruursanayo nin walba wuxuu dadkaas ka heli karo ha iska qaato oo shibaal iska ahaa laakiin hadda qadiyaday imaata adeer realitiga markay imaatana dee ninaana biri aan ii xiiri doonin maanta iima qoynaya braada oo maanta inta dadkayga ceebeeyo meel dhex geeyo ani liguma caynayo brito asagana gabooyihiisa ma ku laabanaya idris hadduu ceer yahay asagaa ceernimadiis kusoo istaagila ani maanta cla tiktoka imaaday clubhousea ka imaaday abab kalaa ka imaaday why aan straight ceernimadeeda u fuura because of ayadaa ku kalsoona walaal macaana ninna wuxuusan ahayn iska dhigo dhibaato kastoo ay dhacday xaalad kastoo ay dhacday war xataa ciri dhul haddii laisku soo gediyo ceernimadeedaan ku dheganahaniyo
أنا ما أنت يوروبان جوجا هذا الريالتي يا تانين عيران لها أن الريالتي عند هيك جرينا سومالي هي جدا فرق أكيد فرق أكا يدي أرس قرعالة أن الدقا أنه براغان وقضانا أرت لجنو أرت لجنو أرت لجنو واسح أرت أني هو نينك أسخقا وانين عير أهوانية ودالة أرت حقيقة دي لغا هلو نيو وانين عيرة هدان نيو عدي كدير إي داد سكدعين آن لغا حلين نكاس وانية ودالة عيرة بيس يدير كيس وادد عانا وادد لا يقان هورتا موا مد وامد داد نوشاك نوشاك مد دكالة والا يقان حدك لو بريان دقي سنو ناي ياو وايا مد دكالة انا اذيرو انا اذيرو نينا عير هين عيرا هاي مدئي كارو هورتا هما في عان نينا عير هين عيرا هاي مدئي كارو حدقو سؤالا نوي دي سموكتا انا سؤالا كوي ديني ولا المعانا عن نقبا ننكاس انا ديتي سلع عبدي او نن عيرو نظيف او نقض او اريدان لغو هايستو اي عايدان عادو قد حدي سنو تهالو اه نن متقانا عيرو قد حجريني نقب حضوار ربناي و ابتري اي بي سنو شاق واكوما هبل هبل على دها يدريس هبل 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 ايدا لكن والا يقانا الا طوان بلو دا مقلونا والا يقانا قف خبيل كومن نقض ادر نيو نكاس عير نميدي ساسقا عدي صدونا اسقال نن عيرا وبالله التوفيق ما انت سواء عديست انا قد هو وذ السقون والا يقانا دهس كقذب mid kale wiilashan faqashiniga oo xamar lagu daweynayo dhaawac istaalka yeelo oo anagu mareekanka joogna qaaranka nalka qaadayo ma waxa leedahay dhigoodu waa dameer dhow ilaa hadda qiyaali ayaa lagaaga sheekay walaal macane qiyaali ayaa ilaa hadda isku hayda sida aniga actriskiisa waa la yaqaanaa oo dhaho sida qiyaal ugu nooshahayniyo reality face grey walaal macane haddaa rabtid wax qaatoma dadka degan dhulbaantaha dhexdooda xataa wax faqashiniga wax bal hal nino faqashiniya ama odin dhaqameed faqashiniya inta meel soo istaaga raga naga dhaawacan ee kaalay ahna loo caawiyo dhiiga noogula shuba hadduu dhahay bal noo keen waraad macaani waa la dhahay iyo waa la yeelay iyo way ka dhacda hadal maahan riyaalati taaginta baash salaamu calaykum wa calaykum salaam wa calaykum salaam رحمه محلا يا باي هرت أنا وحبيبه ما وطو قفنا مجاي فيها قفنا مرة بقى تولى الحارة هذا الله كلية الحارة بقى ولا شيء أبح جوري إلى ما ركت إلى هذا الشيء وحاول ديها السؤال وديها يدرسنا أنا عاو ابت عايق يدرس ابتدرس كيس سو مرة بتت هذا وين جبناس ولا شاء كل جو أنا أقول أبتراي أولا أنا أبتساي أبتدرس هرة تنوها هاي ناكا أنا وارد جيسني أنا بقصو هاي هاي ani keega koogo hor keega dhageyso keega dhageyso waxa uu abtira waxa tahay abtiri ma leeyno raxmo abaay macaantoy garbasi ma noqo gabar ayaan la ceyra tahay anani yaba dhaala ceyra ah ninka leester wani yaba dhaala ceyra ayro dhanaanka bacbarku oo aniga aniga dhigada bixirabe dhigada qolka ka dhacda aan tirtiray walaal macaan qolka hal mar i dhageyso de ayro dhan waa ka baxa markuu intuu qaaday oo cido hoos geeyay وقد يدحمه أولا إماضي ونيو ننكان أساقنا والد ديسانايا تيكالات قبضنا واحدة ناية وحان بارتانا وقبوة ضاية بل يبدالو عير وكسعو يبدالو عير ولا المعنى ديقا يبدالو إنا أسنا ديسانا كسعو حتى كسعو أنا كو بلابا أبتريس كيغي سا أقدب كعدان أنا كو بلابا كيغي كاقا لديسو كسعو كاقا مرضنا ولا المعنى ديقا كامشة سنديني أنا أدي شكل لغو anaga kaaga hanna isku keen dardaran walaal macan waxaan isku dhajinayo idris abdi yusuf mohammed sardi amir mahmud awale gadiid hasan macalin socote ila yabdaalana tusibal وبحي يا واي ده سؤال يبدالو نكا كوشاك سوما عن قلبل وبحنا ويجوك حسن معلنا كوكي ورن يرفو دم يستاهل حسن معلنا ومعلنا كوكي محادع هاي دم يسو وني أبتحي إلا عبد ترس يرا أوكي إلا إرس معلنا كوكي يا ديار موتاي ما يا إيجين هايجين ورولا الكسر عادي إنت هو ذي كرتيب وحا قرى يا أقوان وحا إله ولا أكار دامبوريا أقوان إله أبتريس كاسا دو قلدين هادو سحي هابا شاك با أبا وحا قلد أبا روح سحي عاديق أبتريس كاقا لغو موي الدين ولا الكيد أدوكو يخانا إدريس ميلا كان أبتريس كاقا مو آخر إدريس واي إدريس واي إدريس عايقا غدا عدا ميلكا لو تقوى دين إدريس أبتريس كي سواكا ساو صحة إدريس أبتريس ديانا ساك صدح جيرا ليرو أبتر وأبتر ويس
أنا هاتو أبتري هاتو سبيشال ديانا هاداي تفاول أي قشان كو شاقا قدرو وحاي دا حضي إدريس هبرتي يا داش إدريس إن إي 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 سلايبان داشو نو شاقا إدريس سلايبان داليس هاي الله هو أتنقل سنة كي كي رايا غنفر يا ليبان مد كان مركو ليا أنا جابويا أو ليا أنا أو ليا هاي نكان وحكم دفاعي في دوبي وسيكي في دوبي وسيكي ولا الكي وكم الرئي والله فيديو قسمان انتو ده هي انا لايف افير سنة وانا انت لجفت ايه بلاي ديري سنة قبيل قصوة على تيك توك مع تيك توك مليار نمدي فوقي ما عدو ما فهمتي وانا لغو مشغول سنة الشيخ قبيل كاي الشيخ قبيل كاي انا قبيل كي قدار تنين مدبانا احي ده is no problem لا problem ولا الكي وحادة اهن متين انا اجوابه اوبح كسعو اوبح كسعو mood gal marka wiilkaani badal booyan u jawaaba horta waxa uu yiri wiilkaan oo abtirsado reer salaad maxamed shardi oo madaxa dalq ugu siiyay laakiin waxaan ku sheega dhageysaa boo mood kaaga ha kasoo bixin abtirsiinada intaas aad keentay waxaan ku sheega horta idris beebe hadii uu yiba dhaalaya iyo hadii uusan ahayn horta idris beebe af jooga looma adeega fiidiyooyo iska soo duubi cidooyahan ugu sheegta waa marka koobaad marka la yiri adigoo yaba dhaalaha cayra abtirso waa uu qalday diyaanana waa ay cadeysay inuu qalday abtirsiinadiisa iyo cid uu yahay marka adi waxaan kuu sheegayaa idris qofku yahay wuu yahay suuqana markii la yiri qofkaas waa cayr waa yaba dhaalo dad isaga dhagaho isaga dhagaa dad la'aan inay jirta camal waxaan kuu sheegaa idris beebe nin yaba dhaala maaha nin cayrana maaha asiga sidoo fiidiyooyada isaga soo duubo inuu nin gabooyaya isu cadeeyo marka la isu cadeeyo isagoo degan sidoo u deganaayo kolo jawi degan ku jira hays cadeeyo yaba dhaalihii ayay u yihiin waxa ay yaba dhaalihii reer ayay waxa la yimay abaay waxa ay dhiri markoo dhinaca gaaskiisa adeerkiisa garbaha ka wada garbaha ka wada ay ka soo bixin raxmo wiilkan marka umay abaay re ayay uma calaaq waxa la ii sheegay aabihiis inuu guriga aaqil axmed raago oo shaqaale ka ahaa jiro iyo dhaala aad u kala yaqaan marka wala ubax guray dhiiqada lugaha ka labo horta fiir ubax kaaga baxay marka sheegay abaay abaay nin walaal ka ahaa waxa sheegay inuu waxa fiir nin ka walaal ka soo wada la sheegay dhamaadka gal ama taji ama mood ha galo adoo sawir ka suga kale dadan mood ka gal respect ayro dhigay taysto waxaad gabdhaha respect ma siisan respect niyo ah marka waxa meesha yaala ninkaas uu abtirsaday laba mar iyo saddex mar ayuu u abtirsaday nin gabooyo inuu yahay life na dad uu kula koray gabooyuhuna waa dad jira waa dad Soomaali aniga caynta ma wado laakiin abkiisa wax aan ka hayno waa wax cad waaye qof cayra oo ciid ku rogi kartana male cayra dad la'aan haday in haysto raadsada oromada iyo dadka meelahaas daadsan soo xabsada siiya dhalasho cayr laakiin waxa inii sheegaya nin saddex mar abtirsaday nin gabooyo ku abtirsaday ina ka daba orodiin maantana u soo jeestay lafihii habar gidir inuu jajabiyo si xaasinnimo ah ee cadowtooyo ku jirta cayr wuxuu u sheegtay oo yaba dhaalo u sheegtana cadaawadu habar gidir u qabo u soo galay si uu u baabi'iyo u kala jajabiyo isugu diro oo madaxda sacad iyo cid walba oo u caaya ninkaas nin yaba dhaala maaha nin cayra maaha haddii adigu aad ku soo daraysidna adiga qaylidaada ku soo geli maayo ninkaana soo jawi degan ku jiro fiidiyo iska soo duube fiidiyo ha soo duubo هذا فيري وبحي شاكدا لبي كرتاي ما أهن إيواتا إد خوهي ستو مجرتو ماشان إنا ما أهن أكتر ترو أمسو كورين كليا وحا أسو كوري نكاس عايقل لها يمركو نكا حد جيرو وأبتري كلمة كاسا إيقوبتو ما فهمتي لكن ما أنت أدير قوري الله أنا حريستي سوري ما أنت وايقو هو سيا ماشو دك إسكيغا أروري جيري إنا أديغانا أد مارتا بديل أقاضتو أدكي بديل أكالشان دينو سوري أوريها وابقول وأوريها أبا رحمة هذا كأنه وقت يسجلي أديك بوا يسجلي يا أبو أنا كنا ما هي قاضن إن أرى يا ما سكنت وكذا هذا ما إبرة يقول لك فأفهم أنا ما قاضن أنا لجنة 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 أظني يا بدال عير متى نين يا بدال عير أو نين يا بدال عير سو الله فهوس سو كلام مسي كلام وحوسه يمجتي بدالي يا بدال والله
horta fiiri bil-aadana ah, laakiin raxmoy adoo waa gabar ah oo ilaahay 50 kaa dhigay aa maanta intaa iisoo barerta aad ceshi kartaa, ma fahantay? Haddaan qaldano oo gud aan ku sii dhacayana aad kuleetigudhigikartaa ayo okay 75 kaaga qaado mideeda kaleeta soo aniga hadirtan qashinka naga saarayo oo ceerk waaba qiiroode ceerka isku keenayo maxay tahay meesha anagana soo raaci leedo oo dhihi leed gabdhaha raacaba anagina nacanaanane waryaa ceer oo xushmo xushmo gabdha xushme gabar inaa haystama hadii ugu gadideen marka hadii aad meesha soo qabsatay marka yabadaalo isdijiya Katrina adina martiya lagu yaa dadka xataa waa ay taqaan yabadaalo qol soo furta Idris Baba inuu nin yabadaale yahay inuu sanayn soo cadeeyay yabadaalo ayro ninkii cayrka ahay oo yabadaalaha ahaa in nin cayr xataa ma dhihin ninka yiri waa ma ahan cayr waa daahir calsu ay dad hadalkiisiina soo qaataan ay ka dhex hadlo horta caqli ma ahan midda kalena cayr arintiisa cidaan cayr ahayn kama hadli karto cayr ama faqashin ha taageeran ama yaysan taageerin ama maaragtay ayagu haysdilaan annaka cid banaanka naga jirto habar gidir annaka naagama hadli karto arrimo cayr kalama hadlayno kama hadli karaan ninkan ninka la yiraahdo Idris Baba waa nin cayra waa nin yabadaara cayra waana garab taaganahay maya daar cala soo aniga wax weyn u arkay ani bini aadan nool ila yahay bini aadan nool caadi oo socdo ilmadaar xaqiiqa aan ka hadalno dad ciiraanahay dad xabar gidiraana runta aan ka hadalno
dad walaalaheena ayaa meeshaas degan oo 500 sano degana oo cayra oo ayaan la cayr ah, sideen ku inkiri karnaa dadkeena anagu? How aan ku inkiri karnaadadkeena nabada haystaan, ma dagaal ay gelinaa nabada haystaan? Ilaahay war dadkaygu dhib kuma jiraan, ii sheeg hal nabada haystaan dhibna ma qabaan walaal koraan lagi naadka dadka naadka ay korka waayahay waayahay ana waayahay ana cayr ah sideen diidi kara inaan fikradeyda ka hadlo? Xidig su'aalaha ku weydiinaya, ma maqashay wax yar hal mar abaa waa kaftamayna? Yurub ma maqashay? Yurub ma maqashay naadka waa korka ilaaliso? يا صدق أحسن في الجواب يوروب ناتو أكرك إلى على سمك شف يا ناتا ناتا الدون قدام ما يبقى مسؤول كتابة أوكي فقشيني حتى عيرو لن كرك إلى علي عيان لبس أكرك إلى علي يا أودو وان كرمرك حلو دو هذا مركز على سبارنا أنت كهر ريدنا لا أحسن أول ونك نك سؤال هذا كويس تيمي هذا بيرسونال تيس كأتا جريس كلا هذا سؤال ونيا بدالا الجواب يا بدالا بوي وسدج لجنا تايلاند ديرا تا قبيل كا يا بدالا بوي كاشي كاشي هذا لا جدا بدالا ما وديك هامر حديقي يا عمش. ها وي كسو فرتان دو قلدي هنا وي شو حقري يس اسكو يالا والله بلا تلا اسكو يالا دو عقل ما دي غاغا هامر يا عمش انا وايد بريا ما تو انا هلي دي رحمه هذا القايبي ابا هذا القايبي وبع غري انا عذري دغيسو انا عذر شري عذر غري لا انا حريستا انا مسؤول لغا اهاي gabartiisa tahay sharfinid madaxaasaan oo saaranta walaasheena tahay hadii ay idiris hadal waxa uu wado ay qalad kula noqotay barnaamij si kale ah ku xali karto ama si hoosaas ah u aadi karto aa jir leh laakiin maanta ina meesha inta la imaato ah walaalka wuxu hataa hadii ay adaw oo waxyaabahaas ay hataa run yihiin nadaam ya ina maxalla ay la aad damaysu ku jawaaba مفا وحي هرتو بريفد أو بريفد لقديا هرتو بريفد إيه هذا لكن شيء كذا بريفد وين دافته إن داهر أو ماشى صافول أو يرى مركو هلب أو يرى واقاسا قبرتا سهلدو واقاسا قبرتا سهلدو واقاسا نرجعنا ماشى أولاشيز أو يرى كدق أباي مجروي ذي جس انتو كأدي في رعبه مويل كقبل كأبتر سنة إلى ذا ولا الكوا أنا جا هاد إني حرص عليه لي يرى هاد أنا كوشي جاي نكت نكت توفير هذا نكت هذا يا إلى ذا أدي ولا الكوا يبحث قديم ويد الدار يعني كبر قبل يا إسكيا أرت هذا كأكل بحو هادي إدريس ماركتي أو جبوي النقض حول النار أو ليقانو أيقعد إنتو وس لوقة أو فلوة كصورة لوقة وس أبكي كوسو درا إساقبة نمك هو وين وهرابي هادي يبدأ